madaxweynaha maamulka Hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa soo gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey waxaana la filayaa in uu kulamo la qaato madaxda gobolka hiiraan iyo odayaasha dhaqanka madaxweynaha ayaa markii lasoo dhoweeyey waxaa lasoo gelbiyey xerada weyn ee la magalaay oo ku taalla gudaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xubno ka tirsan wafdigii madaxweynaha cabdi waare السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام وإن كما تعلمنا سيد الخروج البلد بناء إن شاء الله هنا وضشقين طبعا إن شاء الله بالعون دومه إن وفتينا وحويلنا هنقالي وحكمنا عليه وهرب وهرب بريو حاجة لو وفتعوس ومارتي قصوا kaasoo jeedidiisu uu yahay in looga hadli doono business security insha Allah waxaan rajayn doonaa insha Allah in boqoradii suudeey ilo xoojin doono dhammaan samayn doono ciidanka regional security ee u shaqeeyaan doono wixii kala oo qorshe ah waxaan qodi doonaa si gooni gooni ah sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka hiiraan yuusuf axmed hagar yuusuf dabageed maamulka reer gooniyaha degmo dhammaan bulshada reebeedka kala duwan ee halkan kasoo qayb gashay intoo maxamed cabdi waare madaxweynaha maamulka hirshabeelle soo dhowinkiisa waa idin salaamayaa marka hore salaadta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhowinta madaxweynaha iyo waqtigiisa saar u soo adjiibteen iyo saar u soo dhoweyseen waaliga maxaan celinaya ilaah aan hadle madaxweyne ahayo waqtigiisa madaxweyne wax weyn ay soo dhowow ilaah ku soo dhowow caasimadiisa ku soo dhowow asigoo madada ku soo dhowow beelihiisoo nabada ku soo dhowow waxaana soo gunaanaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle dhaqanka noo ahaa samee taas waa runtii oo ambiye kama dhibcaan gudoomiyahaas rabtaan ha ahaado mid gobol ama ha ahaado mid degmo haddii maamulka Hirshabeelle bedelo sida u hadlaysiin u hadla laakiin gudoomiye aad garaafayseen oo karka ka dhigteen oo isbaaro u dhigateen oo magaaladii kala xigteen oo qabiil qabiil u dirigteen oo isla hadla weyseen aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaano waa hadlo waa maqlaysiin anaga saas adab aan galaan looga haya sooma waana la xisaabtamuhaya anaguna dadka aan magacaawna la xisaabtamayna taas marka hadal uma baahna warbixin uma baahna Shariif Cabdi Muxamed Shariif Wadanin Telefishinka Caalamiga Star TV magaalada Beledweyne.